diiwaangelinta kaarka diiwaangelinta waxaan fariin halkan u dirayaa ummadda Soomaaliland gaar ahaan dadka degan gobolkan Awdal in la qaato kaarka diiwaangelinta kaarkaasoo ah kaar aad iyo aad muhiim u ah oo qofku inuu wax ku doorto hadday baarlamaan tahay haddii ay doorasho madaxweyne tahay dhammaanba wuxuu anfacayaa kaarka la'aantii inaan doorasho la gelayn waxaan halkani aad iyo aad fariin dheer u gudbinayaa dadka degan gobolkan Awdal in ay qaataan kaarkaasi imika wuxuu ka soo gabagaboway diiwaangelintaasi Burco waxa ku xigi doona gobolkan Awdal sidaynu ka warqabno waxaan aad inigu codsanayaa inaad isku diyaarisaan qaadashada kaarkan annagu xisbiga xaakimka haddaan nahay xisbi dawliga waxa nagu waajiba wacyigelin dadka inaan farno wacyigelino xisbiyada qaar macaaridkay ololeyba u bedelaarinta macna olole ayay ka dhigeen laakiin annagu waxaan faraynaa oo waajib qaran nagu ah dadka inaan farno inay kaarka diiwaangelinta qaataan kaarkaasoo muhiim ah aad iyo aad dadku u anfici doona hadday tahay codka gobolka Awdal hadday tahay doorashada gobolka Awdal aad iyo aadna waxay noo tari doonaa faa'iido uu noo leeyahay kaarkani waxa tartan gobolada iyo degdegooyinka waxbaynu tartamaynaa waxbaynu ku doonaynaa design u tartanno oo aynu uga badanno Burco iyo Ceergaabi iyo meelaha ka dhan uga badanno waxaan iga baahanahay inaad qaadataan yar iyo weyn xaafad qoys isku dacwiya gelisaan oo nin walba gurigiisii waxaan kaloo iniga digayaa inaad ku noqotaan kaarkaasi maanta uu ka duwan yahay diiwaangelintii hore intaad khiyaamo geli lahayd oo ku noqon lahayd waa inaad adigu ku wacyigelisaa qofka kale jaarkaaga ah sidii uu u qaadan lahaa kaarka diiwaangelinta hagaad ka fikir lahayd laba jeer ku noqoto ku fikir inaad qofka guriga jooga ee ana kaarka qaadan aad ku wacyigeliso inuu kaarka qaato taasina waxay ka anfici doontaa tiro badan oo gobolka Awdal noo soo baxda tartan degmooyinka naga dhaxeeya tartanka horumarka waddanka Soomaaliland wax kula qaybsami doono aad iyo aadna waa inay salaamaya fariintaasaan idin farayaa waad mahadsantihiin